walaal waa mahadsantahay kolley dee waa arkayseen waxaa dhacay dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin iyo shacab isugu jira oo si nabada u banaan baxaya oo dareenkooda muujinaya ayaa ciidamada madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday ka amar qaadanaya xabad nool ay la dhaceen dad dhintay dhaawacna waa jiraan hadda tirakoobkoodii aan ku maqannahay waa arrin dowladnimada ku xun waa arrin Soomaalinimada ku xun in dad ra'yigooda cabiraya oo mas'uuliyiin iyo shacab isugu jiraahay xabad loo adeegsado iyo caburin intaa la eg arrin runtii aad iyo aad u yaab badan waaye gaar ahaan waddan kasoo tabanaya dagaalo sokeeye fragile oo dowladnimadiisu aysan weli xoog badnayn in direction noocaas ah ninkii u weynaa dalka uu ku taliyo arrin runtii aad iyo aad u cajiib badan u yaab badan waaye waxaan fahamsanahay inaad la socotay dadkaas aad sheegaysid in xabadaha lagu garaacay ma ognahay marka wax khasaare ah oo idin soo gaaray dhimasho iyo dhaawac labadaba waa jiraan hadda tirakoobkooda lagu maqan yahay isbitaalada laakiin waxaan ku xaqiijin karaa in dhimasho iyo dhaawacba uu jiray xabadaha nala dhacay oo dadkaas nabadda waday oo mudaharaadaya sida nabadda u mudaharaada lala dhacana xabada xataa waxaa madaafiic ba xataa loo adeegsada waxaana markhaati u ah madaafiicdii annaga nalagu soo riday inay eraboorka oo naga gadaaleeya ay ku dhacday waana wareysan kartaa dadka eraboorka mas-uuliyiinta ka ah haddee runtii arrintan waxaan anaga aaminsannahay inay tahay dembi dagaal inay tahay dad shacab ah oo nabad raadinayay oo nabad u mudaharaadayay oo si ra'yigooda cabirayay in madaafiic iyo xabado nool lala beegsado taas dee waa dowlad dumin iyo waa qaran dumin waata laakiin cabdikariinow dadka qaar ba waxay ku doodayaan in idinka laftigiina aad hubaysneedeen oo dibadbaxu uusan nabad ahayn taa maxaa kaga jawaabaysa walaal annaga dad hubaysnaa ma aanan ahayn dadkao dhan baa arkayay calan Soomaaliyeed baan gacanta ku watay qori ma wadan waddanku waa dareemataa waddan niman argagixiso ah oo nabaddiid ah ay joogaan waaye dadka annagoo kala ah inaanan annagoo wax ilaalaa aan wadan aysan suurtagal ahayn inaanan socon karin way dareemayaan sax ilaaladayna waa nala socdeen laakiin wax ilaalo dhaafsan aniga nalama socodin marka dad hubaysan maana ahayn hub ma aanan wadan mudaharaad nabadeedaan wadnay annaga dowladda hore u sheegtay in mudaharaadkaas aan la qaban karin dhanka ammaanka iyo cudurkan COVID-19 awadii marka dowladdii warkeedii baad jabiseen soo ma ahan dowladdu xaq uma leh inay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ra'yigooda cabiraan inay u diido xaq uma leh dastuurna uma ogolaanayo sharcina uma ogolaanayo dowladdu wixii ammaanka qatar gelinayahay waa mandatekeeda haysataa laakiin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo sida maaragtay dimuqraadiyadda u mudaharaadaya xaq uma leh inay caburiso oo ay u diido xorriyadooda iyo waa xuquuq dastuurka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo u ballan qaaday oo u damaanad qaaday waa mana diidi karto wixii maanta ilaa xalay dhacayay mas'uuliyaddeeda ma qaadanaysaan dhinaciina mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya farmaajo ninkaas xukunkiisa dhamaaday mas'uuliyaddeeda qaadaya anagu dad shacab oo honesty ah oo maaragtay si nabada u mudaharaadaya oo dareenkooda u muujinayay oo mas'uuliyiin iyo shacab Soomaaliya ayaan ahayd cabdikariinow waxaa jirtay in idinka oo ciidamo wata ilaalaba haydin ahaadaane inaad tagteen daljirka Dahsoon oo aad madaxtooyadii iyo waddooyinkii qaar ciidamo dhigateen dowladdaana amniga u xilsaaran marka dadka qaar waxay ku doodayaan in daandaansiga idinka aad bilowdeen marka taa ma diidantihiin walaal warkaas wax ka jira ma laha annaga qof kastoo Soomaali ah duruufta dalka ka jirtahay inuu staffkiisa u wataahay oo amnigiisa u ilaaliyahay waa arrin jirto annaga wax staffkeena dhaafsiisan haba yaraatee meelna lama tegin maaragtay mana aanan la soo bixin dagaal iyo daandaansina ma wadno annagu nabadaan rabnaa nabadaan maaragtay ku baaqaynaa haba yaraatee dad fowdo iyo dagaal iyo xabad u socdo una socon kara ma ahin waxaan rabnaa marka laakiin cabdikariin in aad waddooyin xiran oo boolis la dhigay oo ciidamadii ay joogaan inaad dad kusoo hogaamisaan ma taas baa nabad ka shaqayna dowladdu inay mudaharaad diido lama bixi karo ee tiraahdaa ma sax ahayn taasaanan kugu waafaqsanaynba ayadaanba sax ahayn dowladdu xaq uma leh inay tiraahdo lama dibadbixi karo lama mudaharaadi kara xaq uma leh dowladdu waxay dowlad ku tahay sharciga dowladdu waxay dowlad ku tahay dastuurka dowladdu waxay dowlad ku tahay inay kala dambeynta iyo sharciga ay ilaaliso ayay dowlad ku tahay waxay mas'uul ku tahay waa intaas ayadaa laga rabaa marka sharciga inay ilaaliso